marka hore tahliilka waaba tijaabiyey bay xitaa macnaas inaan waa rabay tabaashada tijaabaan ku daray waqti waa igaga baxay lacago waa igaga baxday markaa aniga oo nafteyda iyo xoolahayga inay ismacnaa waxyeelo inay ugu soo gaaraan macnaha aan dareemay aan arkay waxaan go-aan ku gaaray oo nafteydana aan ku saba oo ilaahayna xaggiisa macnaha aan isku qanciyey inaan shaqa abuur aan samaysto istanbul turki dhexdeeda inaan shaqa abuur ka samaysto maasha allah shaqa abuurkii hadda aan bilaabay maxamed muriidi shariif waxa uu dhowr jeer isku dayay inuu ka tahriibo dalkan turkiga si uu u gaaro dalalka kale ee yurub balse maxamed ayaa la kulmay caqabado badan oo dhanka safarkiisa ah haddase waxa uu ka furtay bartamaha magaalada istanbul ee dalkan turkiga goob yar oo lagu iibiyo macmacaan iyo weliba kafateria waxa uuna iga sheekeynayaa dhibaatadii uu ka maray taariibka iyo sida uu hadda u arko shaqa abuurkan uu ka sameeyey magaalada istanbul ee waddankan turkiga waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ku dhiirigeliyaan shaqa abuurkan uu ka sameeyey magaalada Istanbul maadaama uu ku rajo weyn yahay ka guulgaarida ganacsigiisa shaqadan maxaa la yiraahdaa hadda niyad isku yeelayna tahriib baan kasoo daalay intii aan soo tahriibi karo marka maasha allah istanbul aan ku noolahay dhalinyarada istanbul ku noolaanahay macmacaankan aan sameynaa soomaalida waxaa macnaha aan ku buraarujin lahaa in dhiirigel ay na siiyaan si aan yacnii annagan horumarkan hadda aan horumar aan ka dhiganayno inay horumar ka sii weyn aan ku gaarno walaalaha soomaaliyeed dhiirigel macnaha oo cod ah iyo dhan kastaba inay macnaha nagu dhiirigeliyaan macmacaan intaa aragtaan ahayna maasha allah kolley wixii kale oo yacnii oo warbixinana waa isla soconna insha allah marka hore tahliilka waaba tijaabiyey bay xitaa macnaas inaan waa rabay tabaashada tijaabaan ku daray waqti waa igaga baxay lacag waa igaga baxday markaa aniga oo nafteyda iyo xoolahayga inay macnaa waxyeelo inay ugu soo gaaraan macnaha aan dareemay aan arkay waxaan go-aan ku gaaray oo nafteydana aan ku saba oo ilaahayna xaggiisa macnaha aan isku qanciyey inaan shaqa abuur aan samaysto istanbul turki dhexdeeda inaan shaqa abuur ka samaysto maasha allah shaqa abuurkii hadda aan bilaabay waxaan macmacaankana arkaysaan yaa hadda aan sameynaa magacantaada ku sameysa anaa gacanteyda ku sameeyo mafahantay maasha allah waxaan u sameeyey oo aqoontan igu keydsan aan ula soo baxay waxaan arkay anoo lacagteyda baxsanaya in tahriibka nolosha aan ku arkay nolol xayaatulkalib adoo lacagtaada la baxay ay yacnii qof meydna ma dhihi karee yani nolol xayaatulkale baan dhihi karaa marka maasha allah ilaahay baa haddana iga soo celiyey tahriibkii waan ka tala baxay meeshaan yaroo mihradaan yar ujeedaan ayaa hadda furtay niyadaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin dhiirigelinaan ka rabaa cod inay siyaanaan ka rabaa cid allaal ciddii istanbul dalxiis u imaado waxaan ka rabaa taageeritaan inay igu soo taageeraan oo ay yimaadaan ay dhiirigeliyaan si shaqada macnaha qofka meel kasta inuu ku shaqaysan karo uu macnaha iskaga dhaadhiciyo qofka laftirkiisa haddii la dhiirigeliyo wixii uu asaga uu dhiirigelin uu ku arko madeynaa wuu ku sii soconaan inaan horumar kaluu ka sii raadinaa marka ana dhiirigelintaas dhiirigelin la mid ah inaan adinka xaggiina aan ka helo marka aan macnaha i dhiirigelisaan kulli soomaali iyaga dhexdooda wax iska gado ma fahantay mar aan weydiiyey maxamed su-aal ahayd haddii ay jiraan macaamiil la soo xiriirtaa oo degan hoteelada iyo weliba xaafadaha magaaladan si loogu geeyo dalabkoodii ayaa igu jawaabay haa shaqadeeda waa qof baa taleefon iga soo wacay isla markii taleefon markuu iga soo waco wuxuu rabo ii sheegaa waa ka qorayaa isla markii hotel hadduu degan yahay hotelka uu geynaa hadduu xaafad degan yahay xaafaddan uu geeyaa waxyaabo badanaan sameeyaa oo haddana waxyaabo qaarna macnaha ma sameeyo waxyaabaha qaar waxaan u samayn karin yacnii xaaladda intaan aan ku koobay waxaan ugu koobay wax la mid ah waan rajaynaya inaan sii sameeyey balse anaan weli kor umaana kicin insha allah alxamdulillah hadda macnaha waa meeshii kiradeeda iyo wixeeda macnaha alxamdulillah waa ka helaa faa-idana rajadeeda waa igu jirtaa maasha allah walaalahay soomaaliyeed ee gaar ahaan gabdhaan ku nool istanbul telefo qofkii yaqaano waa hayaa baji waa hayaa sambus waa hayaa buran hayaa dulshan hayaa icuna hayaa balbalo hayaa adi waxyaabo badan oo adinka aa garanayno ani haddaa idiin sheego oo aniga aqaanaa jirto oo aan samayn aqaano maasha allah waxaa idinka rabaa isbuucii hal maal xitaa inuu qof mar macnaha isoo booqdo
ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa iscaawinta. Maxamed Mureedi ayaana bulshada Soomaaliyeed ka sugaya in ay ku soo xirmaan goobtiisa ganacsi oo ku taala bartamaha xaafadda ay u badan yihiin Soomaalida ee loo yaqaano Yusuf Baasha oo ku taalo bartamaha magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Bashir Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, dalka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.